waxay u ahayd mid ka mid a habiinadii ugu naxdinta badnaa in ka badan shan jeer oo hore uu uga badbaaday weeraro qaraxyo ku bilowday dabadeedna ay e markaasi xigeen in rag hubaysanay gudahay u galaan goob uu ku sugnaa habeenkii jimcu uu soo gelayey faysal caraale afrax xogyaha maamulka gobolka banaadir waxay u ahayd habiin uu markaasi welwel iyo dadaal badan uu ku bixiyey sidii isaga iyo wiilkiisa oo toban sana jir a ay ugu badbaadi lahaayeen weerarkii ka dhacay hotel swail uu ku yaallaa agaarkii madaxtooyada soomaaliya kaas oo qaraxyo iyo sidoo kaleeto weeraray ku qaadeen ragubaysan oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda shabaab jugtu markaay dhacday wiilkayga waa booday isagoo cararay waan soo qabtay waxaana ku yiri aabba fariiso kadibna waxaan isku dayey sidii aan nafaheynaan u maaraynayno naftaada waad maarayn kartaa laakiin mid kaleeta oo weliba ah ilmahaaga waa ay kasii walwel badan tahay waana ay kasii naxdin badan tahay ayuu yihi faysal oo la hadlay warbaahinta faysal oo ah xogayaha guud ee maamulka gobolka banaadir ayaa sheegay in markii qarax u dhacay uu ku sugnaa qeybta barxadii huteelka s yl ee magaalada muqdisho isagoo markaasi kasoo baxay salaadii taraawiixda aniga wiilkayga waxaan ka wada boodnay derbiga waxaa aad ii caawiyey laba ka mid a ilaaladeyda dhaawac fudud ayaa i gaaray laakiin wixii ay markaasi dadka aan waxba galaabsanay gaarsiiyeen shabaab waxay ahayd wax naxdan leh ayuu intaasi uu ku daray xogayaha maamulka gobolka banaadir faysal caraale faysal caraale waxauu warbaahinta b b c da u sheegay in xilligaasi uu qof kasta uu doonayey in naftiisa uu badbaadsado oo aysan markaasi jirin cid eegeysa wax kaleete balse qof kasta uu markaasi xoogga uu saarayay inuu isagu noqdo kan ugu horreeye ee ka samata baxa goobtay wax ka dhaceen faysal caraale afra xogayaha guud ee maamulka gobolka banaadir ayaa waxa uu sheegay in tiro ka badan shan jeer uu ka badbaaday weeraro halisa oo dad badan ay ku dhinteen oo al-shabaab ay ku qaadeen goobo uu ku sugnaa qarixii ugu horreeye uu la kulmo sanadkii laba kun saddex iyo tobankii isaguuu ku sugnaa magaalada buloburd ee gobolka hiraan kaas uu dhaawac uu ka soo gaaray sannadihii laba kun toddobiyo toban laba kun siddeed iyo tobankii laba kun labayi labaatankii iyo laba kun saddex iyo tobankii iyo sidoo kaleto kii ugu dambeeyey sanadkan oo ka kala dhacay beledweynehii muqdisho ayuu faysal uu ka badbaaday walow markaasi kuwo ka mida weeraradaasi ay dad badan oo mas-uuliyiin isaga lamid ah ay ku geeriyoodeen waxa uu si gaara u xusay qaraxii sanadkii laba kun saddex iyo labaatankii ku qabsaday xaruntiisa shaqee maamulka gobolka banaadir kaas uo dabley humaysan ee gudaha u galan xarunta isla markaana ay ka dagaalameen xilligaasi waxaa ku sugnaa xafiiskayga waan iska difaacnay nimankeenna soo weeraray gaar ahaan ilaa iyo afartan daqiiqo ayaan iska difaacaynay aniga iyo ilaaladeyda ayuu yidhi faysal caraale uu ka hadlayey dhacdadii dhacday laba kun saddex iyo labaatankii ee xarunta dowladda hoose ee xamar isagoo ka jawaabaya waxaa kusoo dhaca maskaxdiisa markasta uu markaasi qarax iyo weerar ka badbaada ayuu sheegay in markasta uu markaasi xasuusto in ilaahay uu jecel yahay labaiy labaatankii janaayir sanadkii laba kun shan iyo tobankii waxaa huteel iswail ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari lagu soo raray walxaha qarxa وحنا وجيستي قساري سوق جرد مشي الدعوة بربروحو جن أي حل جاسي هتل جاري هوتيل كول شيء إن يكو يخص ناين مسؤولين مركزي أن وحبكون نقن أو كتر سنة ما ملك بودلان قرر حد عي لبكون شني تبان كأي يخص هذه حل أمني جمودي شو قال وقت كيجي ما دام مالك حكتي أسد حيل كبش اللي إن مقدشو شو جارو مدحونها مركزي تركي رجب ذي بأردوغان وحل جاسيها ريزولوزاري bishii agusta ee sanadkii xigay hoteelkan ayaa lala beegsaday qarax loo adeegsaday gaari kaas uu markaasi dhaliyey khasaare farabadan sida warbaahinta b b c da e u sheegay in xilligaasi ilo kala duwan oo caafimaad ah dad ka badan labaatan qof ayaa ku dhintay halka intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen qof goobjoogo ahaa uu markaasi la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu arkayay dad badan oo dhaawacmay burbur culus ayaa markaasi soo gaaray hoteelka hotelka s wy l oo ku yaalla agaarka xarunta madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu qabtaa shirarka waaweyn waxaana markaasi ku badan saraakiisha dowladda iyo sidoo kaleeto dadka xilarka kala duwan ka haya dowladda soomaaliya hotelkan oo markaasi la qorsheynayey in lagu qabto shir looga hadlaya amniga ayey ku dhaawacmeen wariyaal dhowr ah oo markaasi kusugnaa xilliga weerarka u dhacayey waxaa weerarkaasi uu dhacay sanadkii laba kun lix iyo tobankii sheegtay dagaalamayaasha shabaab dagaalyahanada kooxda shabaab ayaa lagu yaqaanaa beegsashada hoteellada oo uu ka mid yahay hoteelka s wal oo ay markaasi mar kale ay weerareen sanadkii laba kun sagaal iyo tobankii sanadkii laba kun laba iyo labaatankii kooxda ayaa gashay oo weerar ku qaaday hoteelka villa ros oo markaasi isla caasimada ku yaalla iyagoo halkaasi ku dilay ilaa iyo afar iyo toban qof oo markaasi isugu jiray dad shacabaya sidoo kaleeto dad xilael kala duwan ka haya dowladda soomaaliya isbitaalka dawo klinik waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiibo xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiye waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daawiynta dhalmala-aanta daawiynta infekshonka daaweynta caado wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka asocoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lala daaweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoreyse qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamogan dawo klinig